ووسيركو اوغو خلافك بضان انتي اي سومالي لان جرتي اساقونا وحيل كحيي تاني ماركي لما قعابي ايا وحاسو نغنغضاي مرانيو كالاركت دوانا شوكو لفاقا شغاديسا سدي حاجة سيمي لبا وسيركو حيجين ايا لغا بديلي الى اي حدنا وحاسي سعودا خلافكي وسارة دوح برشادة ايا حفيسك امتحام كقران كتموريا دا سومالي لان محايكو كالدوانيهين محاي نكو اغان كرنا قدوميها مدادة دير حلكاسي سوهايي ايا سيدا ارضايدا سومالي لان وقوقان عصانتاي وربحينتي اننا ايا نكو قضو بينا انا فلاقين فولك كوهايسا وسارة دوح برشادة يا سومالي لان احمد محمد تورنو انتي اوهايي حلك وسارة دوح برشادة ايا مران بضاني اوهالي ايا سيدا اوكالانا وحا حلمي دوكسيا دي فرسامدا قعانتا اي مقالوين كبرعو يهر جيسا intii uu xilka hayeeyna marka halkan laga qiyaas qaato waxa ay lumisay rukumaan muhiim ah wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland kuwaasi oo kaalin firfircoon kaga jiray shacabka ay u shaqeynayso iyo ardaydii ku tirsanayd waxbarashada dugsiyada tan wasaaradda ayaa noqotay tii ugu muranka badnayd intii uu xilka qabtay wasiir Toorno waxana uu khilaaf kala dhaxay waqtigan haadirka ah hay'adda shaqaalaha ee Soomaaliland xafiiska itahaamaadka qaranka Soomaaliland ayaa isaguna khilaaf xoogan kala dhaxay kaasi oo ka madax banaan inkastoo uu jiray xeer hoosgeynaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana hore u soo dhexgalay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo oo kale xafiiska itahaamaadka qaranka kaasi oo uu ku kala madax banaanaysiiyay dhinaca dhaqaalaha gudoomiye Daawud Axmed Faarax oo si weyn ay u jecel yihiin ardaydu ayaa dadka yaqaana waxa ay ka marakeeyeen inuu xafiiska itahaamaadka qaranka aanu ka maarmin waxana ay ku sababayeen ilaa 1995kii inuu xafiiskaasi soo joogay oo mar quraan laga bedelin arrimaha kale ee Mr. Daawud gaarka u ah waxa ka mid ah inaan wali itahaamka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu fashilmin taasi oo ay dadka yaqaana ku sheegeen inuu yahay nin aan looga marmi karin shaqadan uu soo hayay muddada intaas leeg waxana ay intaasii ku dareen cid kasta oo doonaysa inay bedesho Mr. Daawud ama xafiiska itahaamaadka qaranka muran geliso inay iska horkeenayso ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda eedaha ay soo jeedinayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhinaca kale khilaafku kala dhaxay marka laga tagana waxa uu noqonayaa mas'uulkii ugu wanaagsanaa ee xafiiska kan soo mara marka hawlqabadkiisa iyo shaqada uu hayo la eego khilaafka ragaadiyey shaqada wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaana ilaa iyo hadda sii socda waxana uu noqonayaa Mr. Toorno xogo hoose oo aanu soo ururinay shakhsigii ugu khilaafka badnaa ee xilka qabta Soomaaliland ilo wareedyo kalena waxay sheegayaan in xilka laga qaadayo wasiirkan maadaama ay xirmeen dugsiyadii qaar ka mid ah wasaaraddan hoos imaan jiray sida oo kalena ay khilaaf ka bixi wayday shaqadiisu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.